وفتيجي وسير هذا هاي معلمهم بكوشجنا جودها مجال هذا عيرجا بي كميت كهاي وسير ككلوميس جاي خيرات كبدا سومالي لان وسير الدولة هجنعس جاي مالجش جا عالمي جا إيه وسير الدولة وسارة الدولة استهودا هي جديد كعيرك واي وهلين هي برسب كجبل كسنة جيو جدومية حسب جا كلمية جبل كاسي إيه ولي بسيطه كلا حمنا كلا أو كتر سن حسب جا كلمية أي ساكا كرميري جوبها كارقادا شدو كسر عطوي مجال هذا عيرجا بو يجوور بحنا كلا دوان كده جاي شغال لها قوبها سي اي كورميريين كورمير كاسي كدبنا وحي ورباهين تاكولها لين ميد كميدا قوبها كارقادة شادة مقالة دا عير قابو يوغو بلشادة قوبل كاسان اقناو قوباقاي إن اي قاتان كاركو دا عد بحنتا كورمير كومرينا قوبها اي ديوان كاسو عطو كارقادة شادة ديوان قلينتو سلاسا اللوغة قادنا يا وابلو تدكول آدي آد بوسي اي هاد وحي اوسو عطا سيد دقين او تشوي نبدليين او فرحة لرتي waxaan leeyahay dadweynaha aan ugu baaqaynaa in aad sida ay si ka fiican u qaadataan kaararkiida kaarku aad bay muhiim u yahay sida horeba in badan leedku wacyi geliyay waxaanu kormeerkan saaka u mareynaa inaannu hubino sida ay u socoto hawsha kaar qaadashadu ee sidii la rabay horta aad loogu soo bixin inkastoo maalintii koowaad tahay waxaan ku boorineynaa dadka inay si fiican ugu soo baxaan oo maalmaha horeeyba ay qaataan kaararkooda oo ay waxba dib u dhigan ee dhamaan gobolka Sanaag oo dhan intiis diwaan gelisay ee gobolka intiisa badan way noognahay oo 150 awl hore uma diwaan gashaneen laakiin inta hadda diwaan gashan oo kaarar kale oo ay u yaaliin waxa laga doonayaa inay si rasmi ah u qaataan waxa si nabad gelya oo habsamiya uga bilaabmay guud ahaan gobolada Sool iyo Sanaag qaybintii kaararka codbixiyaha gobolka Sanaag 160 goobood ayaa saaki loo dareeray qaadashada kaarka 14 goobood oo kamid waa degmada Ceergaabo anagu ah waftiis ugu jira xukuumadda iyo xisbiga kulmiye waxaanu kormeer ku soo maray goobaha diwaan gelinta ee cod kaar qaybinta kaarku ay ka socdaan si habsamiyad bay la hadduu socdaan waxaanu halkan u maraynaa inaan u nimid inaan dadweynaha degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag la qaybsano anagu ku baraarujineyna inay kaarkoodi qaataan baran oo aad u ballaaran oo aan isleeyahay sidii laga filayay gobolka Sanaag si aad iyo aad iyo aad uga qurux badan bay hawshu bilaabantay intaan soo maray intaan soo kormeernay iyo intaan gobolka ka warqaadanayba aad iyo aad bay ugu qurux badan tahay hawshu u socotaa waxaanu doonaynaa in la labalaabo dadaalka wax waqtigu saacaddu way istirinaysaa maanta maalin baa 15 maalin bay naga tagtay dib haw dhiganin adigoo xaq u leh inaad kaar qaadato shacabiga waxaanu gobolka Sanaag degmada Ceergaabo aanu ku bogaadinaynaa inay si fiican kaararka u qaataan waayo kaararku waa waxa lagu codeynayo waxa gobolada iyo degmooyinku ay ku kala badinayaan sida barasaabku sheegay waxa lagu galayaa doorashada madaxweynaha ta baarlamaanka iyo ta golayaasha deegaanka waxaan leeyahay ceelo feynay kaararka qaata oo si wanaagsan oo nabadgelyo ku jirto u qaata fursadna aanu idin ka faa'iideysanayn waxaan leeyahay inaan iyo abtigii baatiin inaan iyo inaadeerkii baatiin colaada joojiya inaan iyo habaryartii baatiin kaarka qaata nabadana ku dadaala kaarkooda codbixinta Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo.